iyo waxyaalo ka fara badan dadku aanay si ogeyn mi ogeyn wax waxa package ku jira waayo waa laga qariyay dadka waxa ahayd meet no patients maalintii sidaa loo saxayay sidaa loo wado ortay ayaa Ethiopia Abiy Ahmed ay go'aan gaarin ay ku yiraahdeen maanta laga bilaabo dowladda Soomaaliland ay faraha qaadina anaga adduunyada la dhigaranayna idinku adduunyada meelaha qurun oo martaan isugu jeed kuna martaan milgidin anaga wajiile oo dadna idinkana wajiidin samaynayna idinku aamusnaada oo halkaa fadhiya waxaan idin soo sheegnay waa need to know basis intaad u baahan tihiin in laydin sheego ayuun baa laydin sheegayaa in dadku anna waa loo sheegayaa oo ka mid yihiin madaxweynaha wasiirka arrimaha dibadda ciise kayd wasiirka arrimaha gudaha ina kaahin salebangal iyo faraskiya amarka afanihiya inay ku sheekaystaan Ethiopia oo 3000 sano jirtay secretkeedii iyo arrimaheedii iyo waxeeda waa la ogeyay weyna garansay Ethiopia inay hadal badan weyna garansay in social media inta ka warraqleen ay ugu tahay wax kasta saasay nolo socdaa adduunyadu weyna taqaan weyna qoratay inka inaan sir lahayn waa la ogeyay in meesha ay shimbir ku ustaday in ka warran in shidoor dadba taagan weey la ogeyay Ethiopia ka hawl polimidiya iyago dowladoodu waxay qabatay iyo dowladoodii madaxdooda iyo waxa kamaradii fiidiyooda dabayaacayay oo waxa sumo jirto aniga wasiir walba arrimihiisa wasaaradiisa waxa qusaysu ka hadlaa dadan systemkaasan ku socnaagaada iyo Soomaaliland hadda nugu shaqaysan sanaha musaal dadana wasiga sidaa daraaddeed aanay wax information dadkii halkaa joogay aanay u haynin ay dadana ayada ka farqo laakiin sidoo marka wixii gudaha loo dhaadaco waatay dhinaca qorooyinkii diidanaa markii hore heshiiskii hore diidanaa ay ahaa MOU waa qolacaanta weeye waa qolacaanta chief maanta hore diidanaa ee maanta ka warheynin maanta markuu ogaado wixii ku dhex jiray deedalka MOU da saxeexeeda waxyaabaha kale kulli faaqan markuu ogaado arko iyo danaha iyo wanaagga ay u leedahay danta guudi qaranka guudi sawirka kuru qalbigii salsaliinka ahee ilaahay garanayaa uu isbedeli doonaayo dabuutada saxdaadu ayuu maray kii kale cidlad haysaana ilaahay baa quwubta bedelaynaada way dhinaca Soomaaliland gudaheeda marka laga tusbo dad badan baa berigii hore ka qeydiyey wadamo badan baa ka qeydiyey MUgaas marka qadiyada ugu badan waxay ahayd ama questionska badan ay keenayeen ama waxyaabaha su-aasha ka keenayeen waxay ahayd MUga la leeyahay in la kala jarayo in hadda centrifuge ku loo sheegayo Ethiopia ay haddana heshiiskaas laba heshiis oo kale ah ee dhinaca leyrka oo hata wax weeyeen waxa ku jiri kara wax weey shidaalkii laga soo saaray dowlad deegaan xaggan la keenay oo tamartii soo iskiray heshiiska uu deeyay labada dhiilay dambe ee madaxweynuhu siiyay iyo TV-ga ay noo sheegay dadka ay noo sheegay inay arkay kasi deegaan iyo kan difaac miyaanu ka sii cuslayn MUgu ha wax weeyaan sabay muqdisho aad sabay waxa weeye iyo hargeysa ay saqoonsanahay labadan heshiis ee madaxweynuhu soo saaray mana ka cusleenkii hore qoloyinkii markaa hore ka soo jeeday ama dhinaca Soomaaliya ha noqoto ama xulufadeedii ha noqoto arinta lafteedu yaanay ku yaraad kaanayn inoonay dagaal iyo dardar badan inay la soo baxeen hadeer mar haddii telefishka Ethiopia uu sheegay arintaas in muslimiinta laga sugayo waqtigii hore joogan heshiiska MU kaliya aanu ahayn ee tamarta iyo difaaca ku jira waa tarta ku diyaadu gaano u fahmi maayo tartan ay leeyeen doona maxay tabi protest waa gacanta soo qaadiyo xidmay keen xuduudeena inta xuduud ay la wadaagto Ethiopia Soomaalida Soomaalida koonfurta ee Soomaali Italia ee wadaagto Ethiopia taawad gaahin ka sheegay ee leedahay in aan aqbal ku sameeyay xuduud gaano tan ka doonayaan ay ka karos kareen ay kaliya waxa kartaa
إنه كان المصاري دي هاكي متواتي تكتيش مصر تكتي وكي ما كي ما رأت مصر تكتي طاهرات اتنو شعو كيرانو وطقالة عبد الصومالي وعبد الصومالي وعبد الصومالي وعبد الصومالي وعبد الصومالي يجي سعودي وساسي يعني لقال إتو مصر مريكن كنسا سوي لقالة عبد الصومالي وعبد الصومالي إتو بيه هنه سوي نانيغا إتو مصر بابا يدي سيدي جيبوتي باكا بقاتي مصر بابا يدي كرو دي باكا بقاتي ما تهاي إنتين واي سيدا يوتيوب إنتين قدالك سوق الشيء دقيقة وحنا كوي بدوية تلفزيون قدالك يوتيوبيا وشاعي سفر كم ده وينها اللي جالس يجي مجال ده الصباح وفت يوتيوبيا هل كاسي شوقة إيوه يوتيوبيا وحاي سوبل لان كهريسو والله باتين كيلومتر أو كراء أو بيسة سيدا وكراء هنا شيس لبيه شيس سكرنا مده وينها سوبل لان سيح يدون على سوق سيح يدونه وتمرته يدفع لا أنا يريد كده هذا اللي جم ما لي تكمل تنو سو مالي لندن مسيبه ودادي سبب جم تنو يمجر شوفير ما لي تكمل تنو Somaliland እና ኢትዮጵያ ውስጥ ውስጡን ስራቸውን ሲሰሩ እንደቆዩ እኛም ደጋግመን ዝግጅታችን ማንሳታችን ይታወቃል። አሁን የሶማሊላንዱ ፕሬዝዳንት ሙሴ ቤይ ለመጨረሻ ፊርማ ወደ አዲስ አበባ ሊመጡ ስለመሆኑ ተረጋግጧል። ከፍተኛ የሶማሊላንድ ካቢኔዎችን ማስቀድመው አዲስ አበባ ገብቷል። በቀጣይ ቀናት ውስጥ የምስራቅ አፍሪካ ይለይለታል ተብሏል። ኢትዮጵያም ዳግም ወደ ቀይ ባህር ልትመለስ ይመስላል። አብራችሁን ቆዩም። የሶማሊላንዱ ፕሬዝዳንት ሙሴ ቤይ በአጠረ ጊዜ ወደ ኢትዮጵያ እንደሚጓዙ የሶማሊላንድ መገናኛ ብዙሃን አስተውቋል። የፕሬዝዳንቱ ልዑክ ቀድሞ አዲስ አበባ ገብቷል። ሶማሊላንድ በአጭር ጊዜ ውስጥ ተግባራዊ እናደርጋለን ስትል የቆየችው ሲሆን አሁን ለጊዜው ደርሶ ኢትዮጵያም ለሶማሊላንድ እውቅና ልትሰጥ ከጫፍ መድረሷ ተረጋግጧል። ይህ ከመሆኑ በፊት በሚስጥር ስራዎች እየተሰሩ ነበር። ሶማሊላንድና ኢትዮጵያን በምድር የሚያገናኘው ፈጣን መንገድ ባለፉት ወራት ሲገነባ ቆይቷል። የ34 ኪሎ ሜትር ርዝመት ያለው የመንገድ የተገነባው በ400 ሚሊዮን ዶላር ከኢምሬትስ በተገኘ እርዳታ ነው። ይህ የአስፋልት ኮንክሪት ግንባታ ጅቡቲን ከፍተኛ ማስደንገጡን ሲነገርለት ቆይቷል። ነገር ግን ይህ ኢትዮጵያና ሶማሊላንድን በምድር ለማገናኘት ሲሰራ የቆየው ፕሮጀክት ነበር። የኢትዮጵያና ሶማሊላንድ በስምምነታቸው ምክንያት ከፍተኛ የሆነ ጫና ቢፈጠርባቸውም ጨክነው ተግባራዊ ሊያደርጉት የመጨረሻውን ቀጠሮ አዲስ አበባ ላይ አድርገዋል። የኢትዮጵያ የሶማሊላንድን ስምምነት ባንዱር ተግባራዊ ለማድረግ አቅዳ የነበረ ቢሆንም በተፈጠረው ከፍተኛ ትርምስ እስካሁን ድረስ ሊቆይ ይችላል። ቱርክ ኢትዮጵያን ይህንን ስምምነት እንድትሰርዝ ከሶማሊያ የሚቀርብላት ሌላ የባህር በር አማራጭ እንድትቀበል ተማጽናት ነበር። ነገር ግን ኢትዮጵያ ከሶማሊላንድ ጋር የተፈራረመችውን ሰነድ እንደማትቀደ ነበር በግልጽ መልስ የሰጠችው። የሁሉ ትርምስ እየፈጠረ ያለው የባህር በር ስምምነት መቼ ይተገበራል የሚለው የብዙዎች ጥያቄ ሆኖ ቆይቷል። አሁን በወጣ መረጃ ሶማሊላንድ እና ኢትዮጵያ ይህን ስምምነት በቀናት ተግባራዊ ለማድረግ ወስነው ቀጠሮ ይዘዋል። የሶማሊላንድ ባለስልጣናትም አዲስ አበባ ገብቷል። ሙሴ ቤይም በቀናት ውስጥ አዲስ አበባ ይገባሉ ተብሏል። የውን አሜሪካም ታውቋለች የተባለ ሲሆን ከሰሞኑን የአሜሪካ የጦር ሰዎች ሀርጌሳ ሶማሊላንድ ሰንብተዋል። እንዲሁም የሶማሊላንድ የውጭ ጉዳይ ሚኒስትር በኒውዮርክ እየተካሄደ ባለው የተመድ ስብሰባ ጎን በዚሁ ጉዳይ ከአሜሪካ ጋር መክሯል። አምባሳደር ቲቦር ናዢ ከአንድ ቀን በፊት ከሪፖርተር ጋር በነበራቸው ቆይታም ኢትዮጵያ ከሶማሊላንድ ጋር ያላትን ግንኙነት አሜሪካ በበጎ ታየዋለች ማለታቸው ይታወሳል። እንደ መረጃው ከሆነ የመግባቢያ ሰነዱን ለመፈራረም የሶማሊላንድ ፕሬዚደንት ሙሴ ቤይ አብዲ በቀጣይ ቀናት አዲስ አበባ ይመጣሉ። ፕሬዚደንቱ አዲስ አበባ መግባታቸውን ተከትሎ የፊርማ ስነስርዓቱ በይፋ ይረጋግጣል ተብሏል። የሶማሊላንድ የውጭ ጉዳይ ሚኒስትር ከኢትዮጵያ አዲስ ዓመት በፊት ስምምነቱን በባለሙያዎች ተዘጋጅቶ መጠናቀቁን አመላክቶ በቅርቡ በሳምንታት ውስጥ እንደሚፈረም ማስታወቃቸው አይዘነጋም። ግልጽ አጋጣሚውን ተጠቅማ ወታደርና መሳሪያ ብታጓጉዝም ኢትዮጵያ ስምምነቱን ተግባራዊ ከማድረግ አትመለስም ተብሏል። ቀጣይ ቀናትም ዋት ሀይ ሰበብ ወደ ይዋል ገሱያ ሀደለይኖ ወሲር ዒድ ከሰከነ ዋቾጋ ዋት ሀይ ዋድ መቅለይ ሰባን ፍሪያ ሀይ ኩሶ intina gadaalka soo gashay inaan diiray update gareeyo telefishka dalka Ethiopia wuxuu shaaca ka qaaday in wasiirkii ama cabinet-kii madaxweynaha wasiirkii saarimaha dibadda uu halkaas uu joogo una joogo soo dhaweynta madaxweynaha madaxweyne biixna halkaas laga sugayo galayna heshiis dhinaca difaaca iyo tamarta
هي MUV مركز لدمستراي ان يو ان لباتن كيلومتر سومالي لانا كرينيس لنا عبدها ان عدد واحد قدر يسو كسو الو وين مغلي صاد وين قاعد ياخذ كاك انا شخصيا وحري سويدي غلوينكي كسور جيدي سومالان ببري فكرانيسا اني سومالان لبش قينيين هذا يحصل الشيخ محمود تاعي دوله الصوماليه يحط ساكوي كراي يوم مركز كسور جيد اما غدي انها تشوغنا ما دبد هاد تشوغنا ما دوله داها امي لفتي ما بيفهمي وهي كغدغتي دل Somali lira wala kala jiray Ethiopia way ku xad gudubtay Ethiopia Somali aragtidoodu inta badan waxay ku beeskireen hatta dadka scholarka ah dad aragtay dhinaca Somali aragtidoodu waxay Somali dhul bay leedahay waa la qaadanaya ruuxna horti maxay isbaba weydi hargeysi aad isoo naal baabada ka dhig wax information way ka way ila lagu war helay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland intuu san bixin inuu yiri hawsha waa dhamaatay waftigii horeeyay inuu baxay khamiistii weynuu aanu ku warhelay markale dawladda Itoobiya oo dhul rasmi ah siisay safaarad maadaama markii hore ay kire ku jiray dhul rasmi ah oo dawladda Soomaaliland ay ku yeelanayso magaalada Addis Ababa oo ay safaarad ka dhisay waa aragtay maamulayaad dowlad dhagax dhigay iyo Republic of Somaliland ku qoran ay ka soo qayb galeen saraakiishii maxaa ku dhacday wasaaradda arrimaha dibadda ee dhinaca protocolka ee dawladda Itoobiya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland waxay seen ogeyn 19 bishii hore dawladda wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya inuu yiri waxaan u qabanaynaa mid bil ah dawladda Itoobiya inay kaga noqoto ama kaga laabato MUG ay Soomaaliland la gashay ama mawki isla caawo ay 19 tahay telefishinkii wuxuu soo daayay Itoobiya in kuriyo sirade Soomaaliland ay joogana dhisaba madaxweena bihi laga sugayo mawgi kaliya kama aysan hadal waxay ba ka hadleen heshiisada meesha lagu galiyay inay ku jiraan kuwi difaac aan ku jiro mid waxa weeye ku jira maxaa ku dhahday wax weeye tamartii ku jiro bay soo bandhigay weeyay wax qayb kamid ah laakiin qolayn kaliya akhra waa ugu shaqeynaya Soomaaliland aanu si fogeeyeen Soomaaliland kuwi gudaheena xitaa ku jiray aragtidaasi la qabay dhinaca kale iyaga la dhex marsaday iyaga laftoodii ma doorashada dooneen ama aysan doonin iyaga laftoodii caawin xarkaha ugu ahay hebel geed ku qabsada ama xarig ku qabsada ugu go'aansan inaan maqli jirin waxa aad arkin xitaa Soomaaliland maanta waxa weeye caawo markii dhigaysteen xarkaha ugu ahay Soomaali way ku deesay 9 bishii ay qabteen maantadan haddii dhigaysiyo ay ku waramayaan miiriyihii dhinaca Soomaaliya iidan aysan xitaa ka warqabin Itoobiya ee baa lagu fasaxay oo galay Soomaaliya halkay ka sugayeen inay Itoobiya heshiiskaas ka laabato wixii qeyra ahayd wixii orod ahayd wixii diyaar raac ahayd wixii gaashaanbuuraysi ahayd madaxii sirdoonka ka masarid oo asmara u soo carra wasiir madaxweynaha dalka masar u soo carra asmara xasan oo asmara u carra mar oo turki difaac la gala waxa weey wixii wareer waxay ku soo dhamaatay Itoobiya Soomaali way soo qoonsay ma uu iska daayay difaac aanu ka midaysan oo tamarta aanu ka midaysan waa arrinta ku soo dhamaatay awa tolo ya ogaada marxalada ay ku sugan yihiin saaxiibadeedii reer wadan iyo sidoo kale saaxiibadeenii Soomaaliya joog waxa Sheekh Maxamuud ugu weyn ama saaxiibkeen odaygii weynaa ee muxuu ahaa loo jiray wax weeye fiqiga argagixisada turucaad muxuu dareemay ilaa nimanka wasiirka arrimaha dibadda prime minister code ninkii la yiraahdo Xamse Cabdi Barre
إثيوبيان هو سجاو ترتبية سجاو قال إني ممكن سدا سير هذي تفيش كم يتعورني هوا ماشي مقدشة هاي وحنفلا ينام عم برا لو كرين بيكبر هو برا أنا لو عم برا السنة حركة وقاعد لكن قلوين كي النجاها يجنا هو عويدة تعسيد مية شرتها تعسيد واحد وين نحدينه تجريد من مغلي شر تنحدينه مية شرتها من سكو ذي قفقو قفقو في الدنيا أما رميتان كم مدة كسور تشيستو واحد ويا إيميل درم باش وكرا نعلو ورتا تعسيد مية شرتها الله يسكو دراو تعسيد النحدين تليه أنت عبد الرحمن والنحسي عاو عبد الرحمن والنحسي وفي قوان واحد ويا خلاص وأورما وهاش محمد سيس مساجك كراه لجلية وأضيع سياسة فورك وأورما وهذا الرشيد كاس سوحة سكوحر ما يسود السودان يوغاندا إثيوبيا يسومالي لا كيني أنا ماش كامل تبوي تعاون محاونا مصر روي كديس ويدو ده مركب روح حد يحدود من الله ما يلحي تركي دون مركب روح حي اسكن مافيا بض إياك كلون السعودي يشد الله يبوبا يقول حد شغل دون ميحي بل يا كصور رما في الأول ميك قرر قربا هل كان نجت شو غيره وذي يقوه هنا يساق هل كان فيني يا عبد حاش حين وارك نمر كم أبغى الله قلعي السوق قرها قرش تد شو غو كرسي كنا عاية بس الشرب هنا إلى هاي وكرسي كنا عاية سرعة مصرته وكنا عاية ذا كتر السوق لغدنا وقرنية عبد حاشي حالتي سالقة وردون وذي عبد حاشيها يا ذير كيها وكي موقع مركي لقلي كرسي كدعا عاوة حالقة وردون يرميد كي سرقسي اللي نقوكين سو قاعد لقاعن لقوشي وذي أسوار انتعار ملايين إلهي بلي أرعيه اللي فتيسين وانتو سيحده سوى توسي وايان كبغي وضيقي إرراعي عذير كنا انتو سيحده لقوا وايان بغنغا قول إرادة وضيقي وحفالي بيه هرده وكسوى توسي وايان وحان وحلوك لقروا ويحانو لان ومضبا كل عين وضيقي إرراعها كل عين اللي يراهدو دورا شابيكا هالليين إرراعي اللي فتيسي عاو على قبور هاي هدو سيحده برهم سوى توسي وايان لقيا العاو لقيسي كيبا التلفون كسو قراعي موها oran aya kiye takabraju orojray tobiyan somaliya kiyo akhri jiray inina jooda meelaha ay jiray kiiba u tuchimiyo telefoon kooda waray tobiyadi baasho wadaysayo shis military baa bal galiye waadayn waxa taayir muranayno buuraha korno waxa si prank bay ahayd daron iyo diyaarada la isla dhacay wax way muuso soo saxayba oo saxayaa oo si socda in iskaashi dhin military ga waa burdan bal ugu dhuntaana aanay jirin diyaaradu yariyeenayaan cid meelaha soo gasha way waa ogeydeen oo heshiiska dhinaca military-ga markay dawladdu wada galaan wadoodiga abi axmed qiriqir la galiyay aad la socotay tigreey ku soo rawaa waxa kiday ilaahay turkida u diray beeraqtar patan buska ka dhigta hader abdulrahmaan oo friend halku ku dhumanay hagu aad قولين كأجاد ودتي يجردد اللفت ده الكي آدي يعني اللي شراكات قاعدين سوينا لما ترمى كي تكبر أشو إهل كاسيد شو جي إيه بالكي يقولي لورنشري عا وعادي التلفون كوكردي وحوران الجيرس سياسة باي نوتال هو شاسو وهاو لما عطي بس كي يعني ها هو تدكوا أسود ورقبة وأسود أوجي وين أوجي وقفروا عقلي وأوجا أرنت إن أنا موكلية هينة أرنت كعروس طهيو قبل كويحي كتاجنا لما أنت وين كود ورقبني ويحي كتاجنا هلك وين كود ورقبني ويحي ماشي كتاجنا أرنت وين تنكع عروس طهاي كنا أصلان يسوع قف كده إنه ده
فاهمك رأيي أو فاهمك رأيي مرك أو مغلية هادولي أنا سمعون أكثر سيديز بابا إذا عاد بمسوي وقت تلفزيون كي خارج إثيوبيا. صلى الله عليه وسلم. صلوا ربه وسلم عليه. تلفزيون كي قرن إثيوبيا وين؟ بس. سيدا يا هاي إثيوبيا ما تسي تلفزيون كي قرن